baad siisay waa lagu kala baxay. Laakiin xayawaanow lacagtan aad bixinaysid maxay tahay? Kalsooni darraa ku haysa, cabsi baa ku haysa, naagtan inay kaa tegaysaad maxaa la dhihi jiray u malaysaa, ma aaminsanid naag kale inaad helaysid. daraasad baan akhrinaya Mareykanka, dhalinyarada muslimka 75% da'doodu markay ka yartahay 25 sano galmay sameeya zinay ku dhaceen. Okay, so yeyna iska dhigin bro Folic, thank you brother. Gifts ka socdo barnaamijka wixii taageera asamay ninkaas oo kale ku dayanayo. Inta dhalinyaro ee Soomaaliya right now, yeah, ma waxaad igu sheekaynaysaa oo weligay aniga zina ma sameyn, weligay naag aniga uma kala kicinin? No, waad u kala kicisay brother. Okay, ragga badankooduna waxay naagahan sida maaha kala kicis waa, laakiin lacagta inta lagaa qaado aa nin kale loo kala kicinaya. Waxaan ciyaalka xaafadda iyo dhalinyaraday informationkeen ognahay waay. Kennedy waa mahadsantay brother. Okay, information kaynu ognahay waaye, waa transaction waaye. Maalin allaale way firiya ninkan, waxa waalaya guskiisa, ninkan guskiisa hogaaminaya, ninkan meel kasta wuxuu ka fikiraya. Naag markuu arkaba isaga waxa kusoo dhacaysa galmo iyo maxaa la dhihi jiray naagta isagoo dabagedinaya, naagtan isagoo maxaa la dhihi jiray raba inuu la baashaalo, waxaasa kusoo dhacaysa. Waa is ognahay dhalinyaro, waa isnaqaana. Okay, maxaa dhacaysa marka markasta markaysa kusoo dhacayso naagtan markuu shukaansiga la gelayo, qorshe kale ma laha oo aan si isaar lahayn, qorshe kale ma laha oo aan si isaar lahayn. Afkiisa uraya, laakiin wuxuu isku dayaya, wuxuu isku dayaya in maxaa la dhihi jiray naagtan uu lacag kusoo jiito. Yaa sharaf ee hoo lacagta, maxaad u baahan tahay? Ma internetka ha dhibaato ma laha? Haye, sheeje wuxuu qabaa ah inuu kala kiciyo baritoole, laakiin lacagtay kaa qaadaysa naagahan ma waala ku xisaabtanaya, ma waala aqligooday qabaa. Weligii ma dhihin aniga oo naaguhu way waalay, naaguhu ma waala, naaguhu aqligooday qabaan, way kaa qaadaysaa lacagta. Isii bay ku leedahay. Okay, isii bay ku leedahay. Isii markay kugu dhahdo kadib maxay samaynaysaa mataqaana? Xarfaan kale oo ciyaalka xaafaddaabay u kala kicinaysaa. Yes, waay markasta ku xisaabtan naag ninka ay rabto unbay waxay rabta siinaysaa, xataa kala kicisaday tahay ninka iyadu rabto bay siinaysaa, maaha ninka iyada raba, ninka iyada raba maaha. Okay, group kale oo waxaa jira rag aan la joogin naagta magaalada oo shukaansi iyo guur iyo khiyaali loogu sheekeeyo oo lacagta laga qaado ciyaalka xaafadana loo kala kiciyo. Ninkan magaalada ma joogo. Okay, ninkan magaalada ma joogo. Maxaa la sameynayaa marka mutaqaana? Waxaa la sameynayaa lacag baa loo soo dirayaa naagta, internetka laga bixinayaa, ha wallahi arrintan baa jirtay, waan ku guursan doonaa, maybe isaga inay daacad ka tahay. Laakiin xayawaankan naaguusan la kulmin, naaga internetka iska barteen, naaguusan ogeyn waxay ku nooshahay iyo meeshay joogtay, dadkii kasoo jeedo buu wuxuu leeyahay lacagtan qaado, internetka iskaga bixi, tan taleefan ku qaado, tan sana ku samey. Haye, maxay sameynay ciyaalka xaafada deriskii u kala kicinay? Lacagtaadina waa la qaadanaa. Barnaamijka like samey, maxaa la dhihi jiray follow samey, sharena samey. Okay, markaan videogaas arkay waxa ii cadaatay waxa waaye, naagaha badankoodu xataa waxay ka gadaan aragtidooda, aan isla kulanno ma haysto waxaan ku soo baxo. Tii haddaysan kulankaaga iyadu rabin, maxaad u qasbaysaa? Maqaayad heblaayan ku geynaya maxaa la dhihi jiray, okay, lacag waay firiya waxyaabaa kale rag badan ii sheega waxa ka mid a wadankaa joogtay ku xiranta, laakiin kaarkoo kale lacagta telefoonka lagu shubto, lacagna waa postpaid, waa billa waaye, oo subscription baa la qaadaa. Lacagana waxaa jira prepaid oo kaarka caadiga lagu shubto, kadib aad ku hadlaysid kadib lacagtu dhammaanayso. Waa la wacayaa, lacag ii soo dir, lacag ii soo dir, haye, lacag baan rabaa telefoonka aan ku hadlo. Iyay kula hadlaysaa lacagta?
yeah, kula halaysa. Just think about it, brother. Yeah, kula halay. Lagta yeah kula halaysa. Lagbe ku dhaaday soo dir. Ha lag baro baara lag ii soo dir ya wixii soo hakal habe. Laakiin lagta yaad kula hadlaysa. Aniga haday wicitaan noqoto anaaba ku soo wacaye lacagtan yaad ku wacaysa isma weydiinaysid su'aashaas maadaama aad qabtid rajaa berri inaad isii isaar heshid kala kicis inaad heshid maxaa la dhihi jiray ma weydiinaysid su'aashaas waa kaa fiicanahay waay okay lacagtan waad shukaansataa maxaa la dhihi jiray waad ka heshay iyaduna way ku rabtaa aha okay adaaba wacee lacagta ayay ku wacaysaa adaaba soo waca lacagta halkay geenaysaa hooyadee baan kula hadlay hooyadeed kuma hadlaysay xariif kale u kala kicinaysaa waan soo wicin kaasay wacaysaa ilaa laysaa because of naagta markasta iyada waxaa u muhiimsan ninka iyadu ay rabto ninka iyadu ay rabto naag haddaysan ku rabin iskuma qasbi karaysid lacag hayso waxaad rabta si brada naagaha bisadaho kale waa shaqadooda waxaas ma aha waa xayawaankiibay kuleeda doqonkiiba waa kana wii soo wacaa naftu ii keenay waa kana waa ka harsan laahay hal jeer ka badan naag haddaad wacdid way og tahay inaad u baahan tahay way og tahay inaadan wax kale haysanin way og tahay inaad tacbaan taagan tahay naag kasta oo nin lacag ka qaadaysa weydiinaysa lacag okay way fahansan tahay waxaa laga rabo inay tahay kala kicis ragga badankooduna qarashaadku wuxuu uga baxaa si ay u helaan galmo ama sex si ay u helaan bay naagaha lacagta ugu diraan rajuu qabaa xataa haddaan la siinaynin rajuu qabaa naaguna maxay sameeyaan gamekan ciyaartan waynu ognahay way isla fahansan ciyaarta ciyaalka xaafadda maqaayadaha maxaa la dhihi jiray meelaha tareenada meelaha maaragtay basaska gawaarida markay raggu is arkaan waxaan waxaynu ka sheekaysano laakiin ma rabna inaan banaanka keeno ma rabna inaan banaanka keeno naagtan way is cadaysaa waxaa laga yaabaa bishii inay ku baxdo $150 haddii la siin waayo lacagtii oo lacagtii loo soo diri waayo qasab inay kala kicisaa ku qasban waayo lacagtan bay u baahan tahay soo maxaa dhacaysa markaas meeshaas waa kala bedelasho isii isaar waay ninka ugu xariifsan baa lacagtiisa isii isaar ku helaa taasina waa dhilaynimo caadiya naagtaasina waa dhilo laakiin akhyaartan kaloo dhan lacagtu way kasoo horeysaa maadaama uu naagta rabo maadaama uu rabo inuu iyada iska gado like iskaa socoto like iskaa socoto okay maadaama uu rabo inuu iyada iska gado muxuu samaynayaa lacag buu dirayaa wallaahi adaan ku rabaa naag kale ma haysto waxaas dhan muxuu samaynayaa lacalla naas xataa in gees laga tusiyo lacalla akhyaar kalena waxaa loogu sheekeeyay romantic baan nahay iyo xiriir baan ku jirnaa iyo sidan bay ka baxday iyo halkan bay aaday xaas waxba kama jiraan brada waa lagu isticmaalaa baritoolona ninkay rabtay aadaysa iyadu iska difaac oo iska ilaali in lagu khaldo inaad doqonnimo ay ku qaado oo caqligaaga aad ku fakeri weysid aad guskaaga ku fakartid kadibna lagaa daadsado lacagta waa lagaa cunayaa waa lagugu shaqaysanaa wax allaale wixii aad haysid waad diibaysaa okay isii isaarna carabka xataa uma dhowaanaysid lacagta intaa bixisaa weliba nin kale loo kala kicinaya waan isnaqaanaani waan isfahansanaa okay naagaha qaar waxaa la sameeyaa ninka jaamacad isku jaamacadda ay yihiin inta la shukaansado lacag laga qaado baa ninka professorka ah ee maadada u dhigayana maxaa la dhihi jiray ii sheeg loo kala kiciya xariifkana waxaa lagu dhahaa sharafo maxaa aniga anidoo ogtahay inaan jecel naga dhexeeye adi maxaa guurka ka hor aan wax ma ku siinaaye guurka ka hor wax ma ku siinaaye xarfaan galaa la siinooyaa haddaa kugu celinayaa naagtaad hadda shukaansato xarfaan kaley u kala kicinaysaa waayo way ogtahay inaad daanyar tahay kumana rabto waad isqasboosaa lacag baad iska hormarinoosaa joji brada joji isyar qiimey brada isyar qiimey karaamo isu hay brada
Don't die for nyash bed han galado ha isi isara u dhimane wow wax kale ma qabanaysi $10 warag waxa jira la biiro oo waligood hal dollar ay leeyin aan shaqaysanin laakiin halka dollar hata isi isar ku raadinaya is lacagta inta laga qaato baa la warwareejinaya sharafay goorme kulmeena goorme is arkeena marka kulantaan basically u kala kicisa rabta wax kale ma jirto wax kale ma jirto sababtay naagu huu calaacalayaan leeyihiin xaliyo maxaa la dhihi jiray nimankii baad nagu dirtay no nagu dirtay maxaa qaada lahaa xaqa maadaa iska lahaa maadaa iska lahaa maxay samaynayaan markaad lacagta u diididna waxaa la isku dayaya in lagu ceebeeyo aa la isku dayaya ay ceebayn in dulmana ay iska dhigto in adiga dambiile ka dhigto waa afarta istaraatiiji ay naaguhu isticmaalaan si ay ragga maskaxda uga qabsadaan ay ceebayn dambiilenimo in adiga dambiile ka dhigto iyo in iyadu dulmana iska dhigto kaarka dulmanaha iyo victimka ay ciyaarto waa afarta shay ee ay naaguhu ragga maskaxda uga qabsadaan awalba shiid baad ahayd awalba maadaa wax tarayay ha faarax gus yare ordo aa lagu leeyahay why way markaad lacagta u diiday waxaan u caayay u sabaxaysaa iyo waxaan u ceebayna waayo waxay rabtaa inaad ceebaynta maxaa la dhihi jiray ii sheeg aad maxaa la dhahaa ii sheeg ay kugu maaragtay ii sheeg ay kugu qabsato kadibna lacag baad diibaysaa barnaamijka shaar garay follow samay like samay.